markala dhageystayaal subax wanaagsan waa isniin taariikhdu waxay ku beegan tahay 29ka bisha 4aad abriil sanadka 2019 ku soo dhawaada warka risaala oo saaka intaas ka faafaysan maxaad oo kordhabaasha ayaa soo saaray anigoo faais cabdi warsama ayaa idin akhrinaya ayna ku bilaawnay taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dawladda turkiga aysan saldhig military ku lahayn gudaha dalka soomaaliya dhinaca kalena taliska ciidanka militariga soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgaladii ugu dambeeyay ciidanka ka sameeyeen gobollada dalka maxaad oo kordhabaasha ayaa faafaahinaya madaxweynaha dowladda turkiga rajab dayib erdogan ayaa sanad ka hor waxa uu xariga u ka jiray saldhigga military ee dowladda turkiga ay ku leedahay deegaanka jaziira waxaana la sheegay inuu yahay saldhigga ugu weyn ee turkiga ay ka hirgeliyeen geeska afrika hase ahaatee arrintaas waxaa kasoo horjeesay taliyaha militariga soomaaliya sareyagaas daahir aadan cilmi ina qarsh waxaunu sheegay in dowladda turkiga aysan saldhig military ku lahayn gudaha soomaaliya taliya daahir waxa uu sheegay in saldhigga military ee turkiga hadda ay ku leeyihin deegaanka jaziira uu yahay kuliyad lagu tababaro ciidanka militariga soomaaliya sida uu sheegay isagana uu saxiixay heshiisan sanaa waa heshiisan sanaa kadibna ciidanka dowladdu gacanta usoo geli doono xaruntaasi lagu tababaro ciidanka militariga soomaaliya marka saldhig kuma laha turkigu waa jeclaan lahaa warbaahinta adduunka inay qaadato saldhig turki maaha waa saldhig waa kuliyad military oo ciidanka soomaaliya lagu tababaray maxaa yeelay waad ogtihiin haddii la yahay number ha la qaado qofka markii la qaado kharash badan baa ku baxa laakiin dalka gudihiisa markii lagu tababaro kharashku boqolkiiba boqol wuu ka yar yahay ogtahay marka ujeeddada marka horeba laga lahaa anigaana seexay markii kow soo jeediy in naloo dhiso kuliyad maxaa yeelay waxaan wax badan bay noo faa'iideynaysaa inay dalka gudihiisa wax ku haraan berina waxbaan ka dhexlaynaa oo waxaan dhexlaynaa kuliyad annagu aan leenahay beri turkiga waxaa lagu leeshay period inay macalimiintoodu hayaan inta periodkaasna ay diyaariyaan macalimiinta ayaga bedel lahayd waana dhodhoodahay muddadii runtii wax yar baa ka ahay muddadii aan nagu wareejin lahayn oo annaguma aan la wareegi lahayn marka kuliyaddaas waa kuliyad ciidanka xoog dalku saa iska leeyahay lagu tababari karo dhammaan ciidamada qalabkiisa oo dhan saraakiisheeda lagu tababar hadda boliiska waa lagu tababaraa saraakiil bay ku leeyihiin laakiin saldhig military oo turkiga ama taliyaha ciidanka militariga soomaaliya sareyagaas daahir aadan cilmi naqarsho sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka militariga soomaaliya ay ka sameeyaan koonfurta soomaaliya taliyuhu waxa uu sheegay in si joogto ah ay ciidamada militariga ay u sameeyeen howlgallada ayna socdaan dagaalka ka dhanka al-shabaab sida uu sheegay waxa uu tilmaamay taliyuhu in shabaab hadda ay kusoo hareen degmooyin kooban laakiin waxa uu sheegay inay wadaan qorshaha ugu dambeeya ee shabaab looga saarayo gobollada dalka runaantii al-shabaab waa lala dagaalama wararta inta badan amase dagaalaha ciidanka xoog dalku sugan intana media lagama sheego ciidanka 24 saac ma dhicin habeen usan dagaal gelin ama maalinusa dagaal gelin hadduu xamar ka gelin gobol kale uga jira marka ciidanku dagaal uu ku jiraa rasmi kula jira al-shabaab magaalooyin weyn oo hadda al-shabaab laga qabsadana ma harin magaalooyinka waaweyn dhan waa laga qabtay magaalo ay joogaan male waxay joogaan waa tuulooyin iyo dad ka soo socda hadda magaalo maanta ay degan yihiin oo la yidhaha maanta al-shabaab baa haysa jili baa ka jirta iyo bu-aale waa labada meelood oo la yidhaahda al-shabaab way haysataa ayagana waa lagu socdaa waa loo tegaya marka operationku uu socdaa laakiin waxaa la rabaa inuu yani si qorshaysan oo isku xiran oo la wada ogsoon yahay oo annaga iyo amison iyo international community aan ku wada qorshaysanahay uu u dhaco marka wuu dhacaa markasta laakiin kan annaga aan wadno uma hag hadalkan taliyaha waxa uu siiyey telefishinka universal waxauna sidoo kale uu sheegay ama wax laga weydiiyeyba isku dhacyada ciidanka iyo weliba rasaas mararka qaar ciidamada ku dagaalama gudaha caasimadda inkastoo taliyuhu uu sheegay in hore amare ay ka soo saareen laakiin amaradaas sababtay u dhaqangeli waayeen waxa uu sheegay inay tahay in taliyaha oo in askarta ay ka imaaneen gobollada dalka iyagoo hubeysan ay soo galeen magaalada muqdisho caqabadaas uu sheegay in aan weli la xalin hase yeeshee warka taliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dalkaasi turkiga 2018 magaalada muqdisho uu xarigu ka jaray saldhigga ugu weyne dowladda turkiga ay ka hirgelisay soomaaliya ee lagu tababar hadda ciidanka dowladda soomaaliya wasiirka amniga maamulka puntland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin ka ganacsiga hubka deegaanada puntland axmed tifo xasan ayaa faahfaahinaya maamulka puntland iyadoo ka duuleysa xakamaynta hubka aan aysan ogeyn dowladda goboleedka puntland ayaa waxa ay doonaysaa in la xaliyo dhammaan hubka aan sharciga ahayn ee dadka qaarkii ku dhex wata deegaanada maamulka puntland cabdisamed maxamed gallan
wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa sheegay in uu dhameystiran yahay guud ahaan sharciiga xakamaynta hubka, waxaana uu sheegay in gabi ahaan markan wixii ka dambeeyay ay mamnuuc ka tahay in degadaha maamulka Puntland uu ka soo dago hub, sidoo kale xuduudaha biriga laga soo geliyo, waxaana uu sheegay cid allaala cidii lagu qabtaa in arintaas sharciiga la tiigsan doono. Amniga Puntland ayaa si weyn loo xaqiijiyay, waxaana uu wasiirka amniga maamulkaasi uu sheegay in goobaha sharciga aan ahayn ee hubka lagu iibiyo guud ahaan ay la dagaalameen, haddana ay albaabada u soo laabeen haddii ay jiraan kuwa kale uu ka dalbaday shacabka deegaanada maamulka Puntland in laamaha amniga lagu soo wargeliyo si sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna albaabada loogu xiro. Anagu intii go-aankaasi uu soo baxay, meel kasta oo naloogu sheego in ama ay suuragal tahay inuu ka soo galo ama ka soo dego, waxaanu ka qaadanay go-aan iyo qorsheyn gacanta lagu qabto hubka iyo cidda wadata. Ciidamadana dhammaantood alerti baa la geliyey inay meeshay ku dareemaan ama ku ogaadaan inay ka hawlgalaan. Haddaa idinku ogtihiin, idinkaa noo sheegaya dad la yaqaano oo hubka keena oo ka ganacsada oo anagu aanan garanayn, haddaa idinku ama intaanu hadda yar go-aankaasi uu soo baxay usoo dejiyey, idinkaa noo sheegaya oo xogtaan ugu biirinaya. Lakiin anagu waxa weeye uu dhaqan galay sharcigaasi, go-aankaasi waa uu dhaqan galay. Cid kasta oo isku dayday inay ka hortimaado go-aamada dowladdana sharciga la horgeynaya. Anagu xilliga aanu ugu talagalay inaanu meediyaha kala hadalno wixii dhacda ah oo ama hubha ku saabsanaadeen ama hub kala ku saabsanaadeen xilligeedaanu kala hadli doonaa. Laakiin idinka waxaanu idin sheegaynaa sharcigii joojinta in hub magaalada gudaheeda iyo Puntland gudaheeda iyo magaalooyinkeeda gudaheeda inaan la soo gelin karin, dekadahooda laga soo dejin karin, xuduudahooda la soo gelin karin waa dhaqan galay cid kasta oo isku daydana. Deegaanada maamulka Puntland mararka qaarkood waxaa ka dhaca falal ammaanka la digo ku ah, iyadoo dowlad goboleedka Puntland saraakiishooda laamaha amnigana ay sheegeen inay ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, waxaana hadda ay dhameystireen sharciga xakamaynta hubka oo markan wixii ka dambeeyay aan lagu dhex sidan karin hub aysan dowladdu ogeyn. Waa dowlad goboleedka Puntland aysan ogeyn. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa mar kale xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, howlgalkaas oo lagu soo qabtay dad aad u badan oo dhalinyaro u badnaa. Ciidamada ayaa baaritaanada waxay ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya degmada Dharkeenley iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale howlgalka uu ahaa mid guriguri loo baarayay. Dad u badan dhalinyaro ayaa howlgalkaasi lagu qabtay, waxaana goob joogayaal ay sheegeen in goobta la isugu geeyay dad isla markaasna badankood la sii daayay, halka qaar kalena ciidamada baaritaan ay ku wadaan dad ku sugan xaafadaha Dabakaayimado iyo Xoosh oo inta badan howlgalka laga sameeyay. Ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku uu xalay saameyn ku yeeshay ganacsiga hayeeshee markii dambe ay dib u furmeen. Waa habeenkii labaad oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyaan xaafada ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu daba socdo howlgallo si joogta ah looga sameynayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in dekedo macmal ah laga hirgeliyay magaalada Marka ee gobolka Shabeelaha Hoose si dadka gurmad loo gaarsiiyo. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya. Al-Shabaab ayaa weli waxa u go'doonsan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana taasi walaac xoogaa ka muujiyay shacabka magaalada Marka, iyadoona culays dhinaca nolosha ah ay dareemayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in maamulkooda uu qaaday tallaabo culayska iyo dhibaatooyinka looga yareyn karo shacabka magaalada Marka oo Al-Shabaab ay u go'doonsan yihiin. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxaad Maxamed, ayaa sheegay in magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaare ka hirgeliyeen dekedo macmal ah, taasoo shacabka looga soo dejinayo waxyaabaha muhiimka ah magaalada Marka. Wareysi uu siiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wadajir ah uga qayb qaateen fududeynta in markab iyo doomo yar ee deegaanka Ceel Jaale iyo magaalada Marka ka soo dejiyaan waxyaabaha ganacsi ahaan loo keeno magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose si shacabka ugu fududaato inay helaan waxyaabaha muhiimka ah noloshooda.
مجالك والله أنا وافقت لكن هذا الحمد لله إله ونوكر جاري جل عسى مركب دولة دي فدرة لك يو تيك وفرة وزيد وحي معنا برشد هنا وعليك تيديار وطاية كمامول أهان وحي جعيش هاي مامولكي هنا وعليك معنا برشد كنو لديك مدى مركب وحالو فلدي مركب وقصو هرنا يديك مدولتك ديك مدى مركب غير جعلة ماشينا وعلى قصود ديكيا قولو عمسون وقصود ديكستا تكيد مركنا وقصود ديكستا مركنا وعنا بيلاحان حيوان مركنا وقصود ديكستا ويران دور ديبنا يماتو مد دولو دي اكود ديك وقنا عشتدا وعن حتى العقلان لغو قادو فري اسكاهو ونشينا لغي قادنا دولو دي اكو عابسو قنا عشتدا معنا مروا لبنا وانو باقنا نكي قنا عشتدا وحوليه سبعنا وحصو يبسدا dowladda maana waxa uu sameeyay doon oo uu adeegto bulshada way dadkaas marka macmalka sirtoos miyuu shaqeynayaa oo diyaar tirmaad ku sameeyeen mise waa uu iskaga meel gaar ah magaalada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan waxa gacanta ku haya oo gudaha magaalada ku sugan ciidamada guutada 14 Oktoobar oo ka mid ah militaryga Soomaaliya kuwaas oo dhowr bil ka hor kala wareegay ururka Al Shabaab hay'ashay weli magaalada ee go'doon tahay waxaana magaalada marka ay soo martay dagaal beeleedyo muddo ka badan 6 sano ka dhacay kuwaas oo u dhaxay laba beelood oo halkaas wada dega hay'ashay dagaal beelaas ee soo afjartay dawladda federaalka Soomaaliya ka timarkii uu booqday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hay'ashay dhibaatooyinka ugu daray dadka ay qabaan haatan ay tahay go'doonka ay saareen ururka Al Shabaab ururka Al-Shabaab ayaa inta uu dhexeyso degmada Balcad iyo deegaanka Qaliimo ee gobolka Shabeellaha dhexe waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya askariga la dilay ayaa saarnaa gaari caasi ah oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho waxaana askari koor intaan la dilin uu rasaas ku furay Al-Shabaab doonaya inay baaraan gaariga uu saarnaa waxaana la sheegay hal askari oo Al-Shabaab ka tirsanaa inuu halkaas ku dilay maamulkii Shabeellaha ayaa ku fashilmay sugidda amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo muhiim u ah isku gudubka ganacsiga qaar ka mid ah dadka wadadaasi isticmaala ayaa sheegay in mararka qaar Al-Shabaab ay baaraan gaadiidka dadweynaha dadka u baahan yihiin ee la degan ururka Al-Shabaab ayaa hore u kaxaystay gaadiid caasi ahaa iyo darawalkii waday lamana oga halka ay la aadeen markana dhageystayaal shirweynaha badqabka fikirka la dagaalanka xaq jirnimada oo ay maal gelinayso ururka iskaashiga islaamka ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho waxa faahfaahinaya warkan maxamed uu kardabaashe een faysal ma san tahay saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo een shir loogu magac daray een badqabka fikirka iyo waliba la dagaalanka waxa ay rag galbeedka ugu yaraan een xaq jirnimada shirkaas waxa soo qaban qaabaysay xukuumadda Soomaaliya waxana maal gelinaya ururka iskaashiga islaamka een maanta yuuna Muqdisho ka furmaya waxana ka qayb galaya qoborro iyo waliba xubno ka socda dalalka islaamka oo shalay una soo gaaray Muqdisho shirweynahan ayaa waxa aan qayb ka noqonaya ama waxa ka qayb galaya 12 wakiil oo dowladaha caalamka muhiimna ka socda ay matalayaan ay ku sugan Soomaaliya ururada 30 caalami oo ina ka socda wadamada ee Islaamka iyo 12 ka mid ah culimada ee diinta iyo aqoonta Soomaaliyeed ayaa ka qayb galaya qaar ka mid ah wakiilada dowladeed ee ama dowladaha caalamka ka socda xilleeryaal iyo waliba qoborro arimaha dibadda ayaa la filayaa in halka ay ka qayb galaan deetana ay qodobada ka jeedin doonaan shirweynahan ayaa waxa diirada lagu saari doonaa qaabka iyo ujeedooyinka iyo waliba fariimaha la xiriira badqabka fikirka iyo waliba sida loola dagaalami karo xaq jirka marka waa shir xukuumadda Soomaaliya ahmiyad weyn ay siinayso in soo qaban qaabaysay saacadaha soo socda jira Muqdisho ka furmaya waxana ka qayb galay 12 wakiil oo xubno ka ururka iskaashiga islaamka oo dowladaha islaamka ka tirsan oo wakiiladooda ay ku sugeen magaalada Muqdisho wixii wararka ka soo kordhina saaxiibada dhageysayaasha iyo waliba akhristayaasheena waxaan ugu daabici doonaa barta internetka aan ku leenahay radio risala.com
ومحسنت هذا باش وقدام بينها لقيستيال دلك موسمبيق ويلي روب لحال لها إياه كده إياه كدب دوفانتي دلك آس كله فتي وحال سوى شيقة يا إن حالة موسمبيق إيتهاي مد أموناك سنين كدب مركي داد فربادن أو دلك آس يكون نول سامين وكو يشي دوفانتي سيدو كلانا روبب كأي سي ساميين وحال شيقة يا إن قورية فربادن إيكا قورين قويسسكي دقنا أو هاد قرمد لوغو سامين يا ميلك بحسن ميلها أي دوفانتي roobab ka saameen to ku yeesheen masuuliyiinta ugu sareysa ee Mosambik ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aan la ogeyn saameenta rasmiga ee duufaanta iyo roobka la xadale ay dadka ku saameeyeen balse waxa ay sheegeen in faa